madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee soomaaliya jaanle maxamed siyaad barre waxa uu furay xarun cusub oo loo dhisay danwadaagaha xaruntaasina waxa ay muraayad u tahay oo ay muujinaysaa sida xukuumadda kacaankii ay u daryeelayso reer guuraaga soomaalida mabaadida xisbiga hantiwadaaga ee kacaanka soomaaliyana waxa u horeysa in laga nasiyo reer guuraaga geediga maalin walba ay ku jiraan ciidamada asluubtu qayb libaax ayay ka qaataan dhismaha dalka madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ee soomaaliya jaanle jeneraal maxamed siyaad barre waxa uu furay xarun cusub oo loo sameeyey ciidamada asluubta halkaasina waxaa ku soo dhoweeyey hablo ka tirsan ubaxa kacaanka oo madaxweynaha halkaasi ku soo dhoweeyey madaxda ciidamada asluubta jaanle jeneraal axmed ismaaciil axmed ayaa isaguna halkaasi madaxweynaha ku soo dhoweeyey jaanle siyaad markii uu furay waxaa halkaasi sacab markaasi ku tumay madaxdii kale ee la socotay waa intaasoo aad marun xagga afgooye uga baxdaa magaalada muqdisho ah waxaa laga sameeyey meesha la yidhaaho kilomiter 7 xarun lagu xanaaneeyo oo lagu kobciyo digaagga taasina waxa ay ka mid tahay tallaabooyinka xisbigu ugu talagalay in dalku uu isaga filaado xagga nafaqada iyo cunnada xogeyaha guud ee xisbiga hantiwadaaga kacaanka soomaalidu jaanle siyaad waxa uu furay dhismo cusub oo lagu daray kilaabka milatariga kilaabka milatariga waxa weeye meel loogu talagalay inay ku nastaan dhallinyarada ka tirsan xoogga dalka soomaaliyeed marka ay firaaqada leeyihiin oo ay ku sheekaystaan aaraana isku dhaafsadaan halkaasi madaxweynaha waxa ku tusay sida dhismaha loo kordhiyey ninkii madaxda ka ahaa dhismaha kilaabka madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ee soomaalidu jaanle maxamed siyaad barre waxa uu ku dhawaaqay in iftiinka tacliinta la wada gaarsiiyo ummadda soomaaliyeed jaanle siyaadna waxa uu markaasi magaalada xamar ka furay qaar ka mid a dugsiyada cusub ee lagu daray magaalada iskuulladeeda dowladda hoose ee magaalada muqdisho waxa ay ku dadaashaa sidii loo kordhin lahaa dhismaha magaalada ee looga dhigi lahaa meel caafimaadka dadka u wanaagsan jaanle siyaadna waxa uu furay xaafadda kaaraan kawaan cusub oo laga dhisay halkaasi oo loogu talagalay haweenka soomaalidu marka ay wax gadanayaan ama hilibka doonanayaan inay si fudud oo wanaagsan wax uga iibsadaan markii ugu horreysay ayaa magaalada muqdisho waxaa laga dhisay dekad cusub oo si qumaatiya ay maraakiibta dibadda ka timaada ugu soo xidhan karaan madaxweyne jaanle siyaad dekaddaasi ayuu furay waxaana dekaddaasi loogu talagalay in laga dhoofiyo ama laga soo dejiyo alaabada dalku dibadda u diro amaba dibadda uga timaada carwadii 14aad ee caalamiga ahayd oo lagu soo bandhigay xubnaha kala duwan ee ka mid a waxyaabaha uu ku dhisan yahay dhaqaalaha dalkeenna madaxweyne ku-xigeenka jaanle xuseen kulmiye afrax ayaa carwadaasi rasmi ahaan u furay halkaasina waxaa ku soo dhoweysay gabadha madaxda ka ahayd carwadaasi dabeetoo jaanle kulmiye isaguna khudbad buu halkaasi ka akhriyey uu ku sharxayo ahamiyadda weyn ee carwadu ay u leedahay horumarinta dhaqaalaha dalka jaanle kulmiye dabeeto waxa uu soo maray meelaha kala gaarka ah ee wax lagu soo bandhigay carwadaasi
subaxdii oktoobar ay ahayd 2017-kii waxaa lagu waabariistay farax iyo ididiilo cusub sanad guuradiisii deedaad ee ka soo wareegtay kacaankii oktoobar 2017-kii. xogayaha guud ee xisbiga hanti wadaaga kacaanka soomaalidu jaalle maxamed siyaad barre wuxuu kala qayb galay dadweynihii soomaaliyeed fantasiyaha maalintaasi u dhacayay. waxaa halkaasi madaxweynaha ku yaacay oo ku soo dhaweeyey habla ka mida ubaxa kacaanka soomaalida. waxaana fantasiyaha lagu bilaabay subaxdaasi ciyaar la yaab leh oo ubaxa kacaanka ay dadweynaha ku soo dhaweeyeen oo ay ku madadaaliyeen. lama kala garto ilmaha iyo ubaxa ay kolba kor u qaadayaan oo geesta ay u qaadaanba ay leedahay macno gooniya. qayb kale oo ka tirsan ubaxa ayaa iyaguna fagaarahaasi subaxda wacdara ka dhigay, waxaana ay masiilayeen geesiyada ka tirsan jabhadda xoreynta galbeedka Soomaalida ee gumaysiga amxaaradu uu cagta hoos gariyey siniin iyo siniin, iyaga oo muujinaya dhirbaaxooyinka geesiyada jabhaddu ay u geysteen ciidamo ku sheega xukuumadda dalqalka Mingistu ayaa halkaasi waxa ay kor u qaadeen calanka jabhadda. xogayaha guud ee xisbiga hanti wadaaga kacaanka soomaalida jaalle maxamed siyaad barre waxa uu salaan ka gudoomay boqolaal iyo boqolaal masiilaya oo ka tirsan bulshada soomaaliyeed, waxaana horseed u ahaa xisbiga hanti wadaaga kacaanka soomaalida. haweenka soomaaliyeed qayb libaax ayay ka qaateen dhismaha iyo daryeelka midnimada kacaanka. haweenku weligoodba waa kuwii naftooda u huri jiray gobonimo doonka, waa kuwii murriyadahooga iyo dahabkooda u soo gaday xorriyaddii halgankii loo galay. iminkana haweenka soomaaliyeed taageero xoog leh iyo gacan weyn ayay siiyaan jabhadda u horseeda gobonimada xoreynta galbeedka soomaalida. afar iyo tobanka degmo ee ka tirsan magaalada Muqdisho xaafadahooga ayaa iyaguna subaxdaasi ka soo qayb galay bandhiggaasi la yaabka leh ee lagu xusayey sanad guuraadii 8-aad ee ka soo wareegtay oktoobar 2019-kii. iyaga oo warmasita iyo dharkii soomaalidu ay hiddaha iyo dhaqanka u lahayd, haween iyo ragna isugu jira, ayaa halkaasi waxa ay ku mareen shirib la yaab leh, iyagoo xaafad waliba ay muujinayso sida ay ugu dadaasho horumarinta magaalada. damashaadkaasi weyn ee lagu xusayey sanad guurada 8-aad ee kacaanka oktoobar waxaa iyaguna qaybtooda ka qaatay heer guuraaga soomaaliyeed, iyaga oo sita dharkii hiddaha iyo dhaqanka soomaalidu u lahayd, warmahoodii, gaashaamadoodii, ilaan ciyaar laguma haystee ayay halkaas iyaguna shirib ku soo mareen.
caqliga wanaagsani waxa uu la socdaa jidhka caafimaadka qaba. ciyaaruhuna waxaa jidhka ay u kobciyaan sida dhirtuba ugu baxdo biyaha. dhalinyarada soomaalidu waxay aad ugu wanaagsan yihiin ciyaaraha jaad kasta ha noqdo. haween, gabdho iyo wiilalba looma kala hadho ciyaarahaasi. maantana dhalinyarada soomaalidu waxa ay ka qayb galaan tartanada caalamiga ha noqoto kubadda cagta, takoliga ama kuwa kale ee orodka iyo boodadaba. halkaasi waxaa socod ku soo maray tiimamka kala jaadjaadka ah ee magaalada muqdisho iyaga oo muujinaya sida ay diyaar ugu yihiin xagga ciyaaraha ee mar walba ay lugta ugu taagan yihiin. ciidankaasi waxa uu ka tirsan yahay dhalinyarada bisha cas ee gargaarka deg dega oo fidisa dadweynaha marka dhibaato ay soo fool yeelato deg dega. dhalinyarada soomaaliyeed ee kacaanka ah waxa ay iftiinka iyo siraadkaba u sidaan xoogaga bulshada oo dhan. abaabulka dadweynahana qayb weyn oo la yaab leh ayaa ay dhalinyaradu ka qaataan. dhalinyarada soomaalidu waa kuwii miyi iyo magaalaba u baxay si iftiinka aqoonta ay u gaadhsiiyaan dadweynaha soomaaliyeed iyaga oo baaqii jaalasiyaad xusaya ayaa waxa ay olole ku qaadeen sida loo tirayo aqoondarrada. ololihii reer miyiguna waxa uu ahaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee dunidan ka hirgalay xagga tacliinta iyo waxbarashada. taariikhda bulshadu waxa ay marako tahay in goob kasta oo ay isku hirdiyaan xoogaga gobonimo doonka iyo gumaysatadu in libintu weligeedba ay la hoydaan dadka la cadaadiyo ee xuquuqdooda iyo qarannimadooda u halgamaya inkasta oo xoogga gumaysigu uu la xadgudbay yahay. geesiyada jabhaduna waxa ay iminka xoreeyeen inta badan dhulkii gumaysigu uu muddada badan haystay, dhulkii amxaaradu ay dadka soomaaliyeed ku cadaadin jirtay. waxa ay dhabarka ka jabiyeen ciidamada huwanta ah ee calanka ay u sidaan ciidamada ruushka, kuubaanka iyo kuwa kale ee ay cagaha ku xaadaan. waxaa hubaal ah guushu mar walba inay raacayso geesiyadaas. ummadda soomaalidu yar iyo weyn, caruur iyo cirroole, calanka ayay kor u qaadeen, walaalahooda u dagaalamaya xornimada ee doonaya inay xoreeyaan, galbeedka soomaalidana garab, hiil iyo hoo iyo taageero jaad walba way siiyaan. dhalinyaradaasi waxa ay muujinayaan in marka loo baahdo goobta laga doonayo ay diyaar u yihiin deg deg inay u tagaan oo gumaysiga ay baabi'iyaan. shaqaalaha soomaaliyeed waa lafdhabarta dalku ku dhisan yahay, waa muruqa soo saara waxa bulshada soomaalidu ay munaafacaadsato ee ay ku nooshahay. waa dal jirka feejigan ee sutida u haya cadowga doonaya inuu mishxaabiyo dadaalka iyo midhaha kacaanka soomaaliyeed. kacaankuna waxa uu ku ballan qaaday in shaqaalaha soomaalidu aanu ka hoosayn shaqaalaha dunida, in shaqaalaha soomaalida siyaasaddiisa, garaadkiisa iyo dhaqaalihiisaba kor loo qaado. shaqaalaha soomaaliyeed maanta wuxuu marayaa heer lagu faani karo heer uu og yahay dalkiisu waxa uu ku sugan yahay iyo waxa uu ka doonayo. ahamiyad gaara ayaa xukuumadda kacaanku waxa ay saartay mashaariicda degdegsiyada ah iyada oo beeralada saboolka la taageerayo si dalka soomaalidu uu isaga filaado xagga cunnada. ciidamada guuloodayaashu waa xoogaga ilaaliya midhaha kacaanka ee isha ku haya cadowga una adeega danta dadweynaha soomaaliyeed. waa xoogaga iyagu naftooda u huray inay ugu horeeyaan oo ay isku beegaan kaalinta ugu adag ee ugu daran. waxa weeye ciidamada mar walba soo jeeda ee ummadda soomaaliyeed ay ku hurudo. cadowga dibadda iyo ka gudahaba waa nimanka had iyo goolaale u feejigan ee qalabka u sida, waa niman la tababaray oo marka loo baahdo meesha la dooro la geyn karo.
ciidamada bilaysku waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha xasiloonaanta dalku ay ku dhisan tahay. qaybaha ay ka mid yihiin daraawiishtuna waxa weeye nimanka iyagu soodimaha ilaaliya dalka Soomaaliyeed uu leeyahay. ciidamada birmadka biliiska oo sitaa dareeskii iyaguna ay lagu garan jiray ee ay diyaarka ugu ahaayeen mar walba hawsha iyo xilka soo food saara. Soomaaliyeed waxa uu dar yeelay maatadii iyo caruurtii suuqyada daadsaneed ee dacdarada iyo dalxumada suuqyada ay ugu diri jirtay. xarunta dhalinyarada kacaanka ee la foole waxaa maanta lagu carbiyaa ubaxa dalka u kacaya oo qaybtooda berito ka qaadanaya xilka dhismaha bulshada iyo dalka Soomaaliyeed. dhalinyarada macahadka tababarka ee xalane ee iyagu u darban difaaca dalka. dhalinyarada xalane waxa weeye qaar loogu talagalay in ay difaaca dalka marka loo baahdo iyo meesha laga doono markaaba isku qaadaan. waa dhalinyaro u jijabsan tababarka milatariga, waa niman meesha lagu aadiyo si geesinimo ah uga soo baxaya. dhalinyarada Soomaalidu waxa ay naftooda dhammaantoodba u hureen difaaca dalkooda iyo horumarka danaha Soomaaliya. xalane maaha meel hablaha lagu liido, hablaha iyo wiilashiba way siman yihiin oo orod haddii ay noqoto, liishaan haddii ay noqoto, wax walba way ka siman yihiin. ciidamada badda ee ilaaliya xeebaha dhaadheer ee quruxda badan leh ee dalka Soomaaliyeed. ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed waxa weeye xoogga ilaaliya qaranimada dalka. waa rag la miiray oo habeen iyo dharaar u heegana difaaca dalka Soomaaliya. waa bir finin ka hadhay oo aanay waxba mari karin. haraad iyo gaajo ma yaqaana, daal iyo jiljileecna ka fogeen. ciidamada soomaajeystayaasha xoogga dalka Soomaaliyeed haddaba hoog waxa leh cadowgu haddii uu isku dayo inuu ku soo gardarroodo dalka Soomaaliyeed. waxaa hubaal ah in ay ciidamadaasi cagta marinayaan marka uu cadowgu damco inuu far soo saaro qaranimada Soomaaliyeed. ciidamadaasi waxa weeye niman iyagu loogu tababaray inay cadowga dhirbaaxa ku dhiftaan oo dhabarka ay ka jabiyaan marka cadowgu caqli xumadiisu ay siiso inuu ka soo daafureego dhulka Soomaalida. ayaantaasi Oktoobar ay ahayd 12 sanadkuna uu ahaa 1977-kii looma kala harin dabaaldega weyn ee lagu xusayay sanad guuradii 8-aad ee kasoo wareegtay kacaankii Oktoobar. ciidamada qalabka sidaana waxa halkaasi ay ku soo bandhigeen hubka casriga ah ee la yaabka. hubkaasi casriga ah ee subaxdaasi lasoo bandhigay waa mid cabsi gelinaya cadowga, ididiilo iyo geesinimona gelinaya dadweynaha Soomaaliyeed oo ku seexanaya niyadda qofnimada. libaaxyada xoogga dalkuna waxa ay goortaasi iyagu u jijabsan yihiin sida ay u isticmaalayaan hubkaasi oo uu ka mid yahay madaafiicida culculus ee meesha fog wax ka toogata oo meesha ay ku dhacaan xulcu iyo dab mooye aan naf la ku harayn.
baabuur caadi ah oo meesha maraysa ha moodine waxa ay sidaan sawaariikh la yaab leh oo boqol boqol u dhaca oo barta roobka kaga dhigaya cadowga meesha uu ku dhuumanayo marka lagu rido. Burburatooyinka dulmara dhufays kasta oo cadowgu uu ku dhinto. Fagaarahaas hubka lagu soo bandhigay waxa iyaguna dulmarayay oo dabaaldegga dhinacooda ka qaadanayay ciidamada dayuuradaha ee dalka Soomaalida. Taariikhda ha gashee maalintaasi Oktoobar ay ahayd 22-ka ee loo dabaaldegayay sanad guuraadii 8-aad ee kasoo wareegtay maalintii kacaanku u dhashay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogtee waxay ku waabariisatay oo ay ku farxaysay riyaaq iyo rayn rayn. Isugu tegay garoonka weyn ee la yidhaaho Banaadir ee ciyaaraha ee magaalada Muqdisho halkaasi oo dhalinyarada Soomaalidu ay ku tartamayeen. Nacas baa ka hadhay maalinta ninkii orod yaqaanay ninkii booti yaqaanay looma kala harin bootinta dheer oo dhalinyaradu ay ku tartamayeen. Habluhu waxa ay ka qayb galeen tartanka orodka xawda. Jaalle Xuseen Kulmiye ayaa ka mid ahaa madaxdii sharafta lahayd ee halkaasi daawanaysay dhalinyaradu ciyaaraha ay soo bandhigeen. Dabeeto waxaa lagu nastay oo halkaasi lagu daawaday ciyaar kubadeed oo dhex martay laba kooxood oo ka tirsan kooxaha kala jaadka ah ee magaalada Muqdisho. ciyaartaasi kubadda ah ee lagu tartamay magaalada Muqdisho labada kooxood ay isaga yimaadeen waxa weeye mid uu muujinaysa sida dhalinyarada Soomaalida ee kubadda ciyaarta ay ugu horumareen xirfadda iyo xeeladaha iyo tabaha kubadda lugta. Taasi oo ay ku muujiyeen meelo fara badan oo dibadda ah oo ay isaga hor yimaadeen kooxo shisheeye ah oo ciyaarta kubadda ay isku hordiyeen. Haweenkaasina waxaa la isugu yimid guriga murtida iyo madadaalada halkaasi oo xogayaha guud ee xisbiga hantida kacaanka Soomaalidu Jaalle Siyaad uu ka soo qayb galay oo dadka Soomaaliyeed ee halka yimid uu la daawaday riwaayad iyo madadaalo la yaab leh oo ay soo bandhigeen hoobalada Waaberi. Kacaanka Soomaaliyeed wuxuu dar yeelaa sidii hoobaladu ay ugu madax bannaanaan lahaayeen dhaqanka iyo hidaha Soomaalida mar walba in la daryeelo. Kacaanka ummadda Soomaaliduna waxa weeye ka gacanta ugu horeysa siiya in ummadda Soomaalidu ay noqoto mid dhaqankeeda had iyo jeer ku faanta oo dhaqan shisheeye aan sidaasi u sii tiigaalin. iyo riwaayadii iyo madadaaladii halkaasi lagu soo bandhigay markii la soo gabagabeeyey ee ay dhammaatay ayaa waxaa halkaasi sacab iyo farxad ku bogaadiyey
Charles Iyad iyo martidii sharafta lahayd ee halkaasi ku daawatay hoobalada riwaayadda ay soo bandhigeen. Charles Iyad dabeeto wuxuu u jeediyey hoobaladii khudbad gaaban oo mahadnaq ah, isaga oo ku dhiirigelinaya oo ku tirtirsiinaya dhalinyarada hoobalada Soomaalidu inay tallaabada halkaasi ka sii wadaan, inay kor sii qaadaan hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Ha noolaato wiilii Soomaalidu, ha noolaato midnimada Soomaalidu, ha dhaco wiilii gumaysigu iyo kuwa iyaga dabadhilifka u ah. Thank you.